madaxweyne hudan waa mahadsan tahay go-aanka golaha wasiirada maanta kasoo baxay. runtii anigu wuxuu ileeyahay go-aan aad iyo aad u cajiib badan, go-aan aad iyo aad maaragtay loola yaaba ayaanu arkaa. Maxaa yeelay waxa meesha taagnaa waxay ahayd qalab ay runtii dowladda gashay oo muwaadin soomaaliyeed maaragtay loo gacangeliyay cid kale. Qalabkaas ayay ahayd sidii loo daaweyn lahaa in ay xal ka keenaan, laakiin waxaan u arkaa inay qalab kaloo ka weyn oo inay galeen baan u arkaa. Waayahay Cabdikariin, qaladka aad sheegtay intaanan wax kaa weydiinin, aan u soo noqonno heshiiska laga hadlayo ee adiga aad goobjooga ka ahayd. Ma jiraa inaad ka wada hadasheen ama aad ku heshiiseen in ONLF iyo ururka Al-Shabaab ay yihiin ururo argagixiso ah? Walaal, aniga iyo anoo matalaya dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, heshiis aan labadii bishii May aan kala galna 2016 waa jiraa. Laakiin heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis qorsheeyay kuna saabsanaa colaad qabaa'il ee ka dhacday suduudda labada dhinac. Colaadaasi u dhexeysay labada qabiil ee hadaf gudi ogaadeen oo aan arrintaas iyada ku xasilinaynay. Midda labaad, heshiiskaasi anigu waxaan ku matalayay, aanan ku galay magaca dowlad goboleedka Galmudug oo markaas matalayay, anigu marna kuma aanan matalaynin. Heshiisna uma soo qaadin dowladda federaalka Soomaaliya, uma soo qaadin, umanaba soo qaadi karin. Midda saddexaad, anigu heshiiskaas aan la galay maamulkaas dowlad deegaanka haba yaraatee meel ay uga xusan tahay in ururka OLF uu yahay urur argagixiso ah haba yaraatee ma jirto. Weliba ridwaano waxaa xusid madan in laba maalmood muddo aan ka yaray aan xaqa heshiiskii iyo wadaxaajoodkii uu naga galay arrintaas ku saabsan ururka OLF iyo inuu argagixiso yahay. Annagu waxaan ku adkaysanay ururkaasi argagixiso uma naqaano, argagixiso waayana ma dhihi karno. Runtii markaan hadda kuu sheegana, anigu ururka OLF waxaan u aqaanaa urur qadiyad asaga uu leeyahay u dagaalama, ayaan u aqaanaa. Argagixisona uma aqaano. Sidoo kale waxaan u aqoonin ururkaasi in uu bal la yidhahdo uma aqaano. Waxaan u aqaanaa OLF urur la yidhahdo inuu yahay meel ururka OLF inuu yahay argagixiso looga heshiiyey oo aniga aan ogahay ama go-aankeeda lagu gaaray dowladii hore Soomaaliya iyo haddaba waxba yaraatee ma jirto. Ka sokow arrinta ONLF, ma jiraa wax heshiis ah oo xataa idinkoo maamulka Galmudug ahaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida aad ku heshiiseen oo dhigaya in aad isweydaarsan kartaan dadka dembiyada loo hayso ee mararka qaarkood la tuhmi karo ama maxaabiis haddii ay noqdaan xataa? Haba yaraatee, horta heshiiskii aniga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan galnay heshiis qarsoon ma ahayd. Heshiis eclaam miidiyaha iyo maaragtay dhammaan ay xuseen oo ay sheegeen oy falanqeeyeen ay ka faalloodeen ayuu ahaa. Haba yaraatee, meel aan heshiiskaas uga xusan yahay ama aan ku galnay inaan dandiiliyaal istaabsano iyo inaan maaragtay dad maxaabiis isku cidina, haba yaraatee ma ku jirto, mana jirto. Aniga waxaan rabaa mowqifkeyga runta ah oo dhabta ah inaan caddeeyo. Mowqifkeyga wuxuu yahay in heshiiska ay soo xigteen golaha wasiirada Soomaaliya oo anigii aan saxeexay ah, haba yaraatee heshiis u xalaalaynaya dowladda Soomaaliya iyo golaha wasiirada inay go-aanka maanta ay qaateen u xalaalaynaya, haba yaraatee inuusan ahayn shuqun uusan ku lahayn. Waxaanan u arkaa inay tahay nin daad qaaday sanbucuska inay tahan u arkaa. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dabcan dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ka mid ahayd ragga aadka saaxiibada ula ah ama xilligaasi dabcan awooddii dowladeed dadka lagu tuhmaya ka mid ah. Wax heshiisa inta aad ka warhayso oo Soomaaliya Ethiopia ay wada galeen oo arrinta ONLF looga hadlay ama maxaabiis la isweydaarsada ma jirtaa? Aniga dabcan maamulkaas wasiirka arrimaha gudahana waan kasoo noqday, wasiirka amnigana waan kasoo noqday. Meelo runtii aad iyo aad xasaasi u ah, la taliya madaxweynaha arrimaha siyaasadana waan kasoo noqday. Meel heshiis ay dowladdaas Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh hogaaminayay iyo dowladda Itoobiya ay ku wada gaareen oo ONLF quseyso, aniga aan ogahay haba yaraatee ma jirto. Waayahay, aan ogahay maxaabiis in laisweydaarsaday ama maxaabiis la dhiibay ama dad la dhiibayna haba yaraatee ma jirto. Waayahay, ugu dambeyn madaxweynihii hore Galmudug ayaad ahayd markii ugu dambeysay waad sacsishay arrimo caafimaad dartood. Allah ku caafiyo markasta. Hadda maxaa kuu qorsheysan siyaasadda inaad kusoo noqoto, miyaad doonaysaa?
الرضا والمعصم تعي حالي إلى هذا منك سياسي جاسي سبع وأنا استمع عن سياسة كم بحصات كل اللي إلى هذا أنا هنا بعد من بقومي وبقى معي نولي ولا يري هاي سكت هاي سكت كده نيا أنا هاي مركا مستقبل كي يحل لي كده أي كل اللي نبضون تا لكن عدا من حاجة ومعرفة قبل وش جلسنا هاي مركا لكن قرطة نبضون تي قاقين نبضون تام مستقبل كي كسرنا.